asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idilahaantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan halkani waa telefishinka star ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkeennii arrin iyo aduun oo toddobaadkan idiin ka imanaya magaalada burco ee xarunta gobolka togdhe toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonaa iskuulka dhagoolayaasha ama iskuulka ay wax ku bartaan ardayda maqalka naafada ka ah ee ku yaala magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer waxaanu inii soo gudbin doonaa taariikhda iskuulkani iyo ardayda dhigata habsami socodka aqooneed ee wax loo baro waa goor hore oo subaxa waxaanan kuurgalay xaaladda waxbarasho ee dadka maqalka naafada ka ah waxaan ku suganahay ku-xigeenka caasimadda labaad ee somalilan magaalada burco waxaana ku yaala dugsiga keliya ee ardayda maqalka naafada ka ah ay wax ka bartaan gaar ahaana gobolka togdheer oo dhan iskuulkan waxaa la aasaasay sannadkii 2006 waxaana budhigga iskuulka lahaa barasaab cabdo axmed aayar oo iskuulkani loogu magacdaray maamula ku-xigeenka iskuulka dhagoolayaasha ee magaalada burco ayaa sharaxaad ka bixiyay tiradii ardaydii lagu bilaabay iskuulkan iyo maraaxilkii uu soo maray iskuulka waxaa la bilaabay sannadkii 2006 gobolka togdheer gaar ahaan magaalada burco runtii baahi weyna loo qabay kadib iskuulka oo gobolku u qabay ayaa keentay in la aasaaso waayo iskuul keliya ka jiray boorame gobollada kale somaliland iyo hargeysa ka jiray laakiin burco kama jirin si awgeed baa markaa burco loo ahin loo faray oo loo aasaasay waaya ardayda markaa lagu aasaasay iskuulka tiradoodu intay ahayd bal waxaa sidoo kale sharaxaad bulshada ka siisaa maraaxilka kala duwan ilaa 2006 laga soo bilaabo ilaa maantada halkan uu taagan yahay uu soo maray iskuulku ardayda lagu bilaabay waxay tiradoodu toddoba arday bay ahayd wuxuu soo maray caqabado fara badan wuxuu soo maray hoy la-aan soo maray gaadiid la-aan wuxuu soo maray mushaahar la-aan oo muddo 7 sannadood aan mushaahar lagu qaadan laakiin intii ka dambeysay dowladdu ay qaadatay 3 macalin ay salariga u qortay iyadoo 7 macalin ay ka howlgalaan 4na aanay salari dowladda ka diwaangashanayn kuna yara qaataan markaa caqabado fara badan baa ardayda iyo dugsigaba nagaga hor yimi laakiin alxamdulilah rabbicaalamiin markii dambe maamulka gobolka iyo wasaaradda waxbarashada oo iskaashanaya ayaa wax badan nala qabtay oo si wanaagsan noola gacan qabtay markaa saasan iskuulku uu ku socday halkanana la dhisay dhismahan ismayr buu ku jiray oo yar oo qola ayaanu ku bilownay oo bila kuraasa laakiin halkan maanta ayuu soo gaaray waxaana soo gaarsiisay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo guddida deegaanka iyo gobolka iskaashada marka laga tago maraaxilka uu soo maray hadda waxaa dhigata arday xilligana arday yar baa lagu bilaabay sidaa sheegtay 7 arday imise klaas bay ka kooban yihiin ardayda dhigata iskuulka hadday noqonayso fasallo iyo hadday noqonayso tirada ardayda ardaydu waxay ka kooban yihiin 120 arday isugu jiraan 50 waa hablo 7 sano waa wiilal oo duruufo kala duwan qaba oo qaarkood miyiga laga keenay deegaanada waayo iskuulkani wuxuu xukumaa gobollada bari oo dhan buu hoodle iskuulka ma jiro laascaanood dhowaan baa laga furay ceergaabo ma leh gobollada deegaanada ku xeersan gobolkan togdheer oo baaxad weyn leh oo ah gobolka ugu baaxadda weyn leh somalilan ayaa dhagoolayaal fara badan laga keenaa miyigiisa maalool baa la keenaa caqabadan waxay tahay boarding ma laha iskuulku waa laga rawaxaa laakiin waxaan rajaynaynaa dowladdu inay boarding u samayn doonto sidii naga ballanqaaday wasaaradda waxbarashadu iskuulku wuxuu ka kooban yahay 4 dhisme waxaa ka howlgala 10 qof 7 macalin iyo 2 waashmaan iyo darawal iyo 2 nadiifiso 12 qof baa ka howlgala marka dhismihiisna wuxuu ka kooban yahay 4 dhisme 8 suuli masaajid intaasuu ka kooban yahay iyo deyrka xayndaabka aynu ku jirno iyo 1 office marka runtii iyo 1 gaadiid oo bas ayaan leenahay caqabad iyadana waxaa naga haysta xagga gaadiidka oo kale inkastoo imika bas kale aanu helay wasaaraddu noogu deeqday andhowaan insha allah aanu u howlgeli doono laakiin ardayda oo kale filaqsan oo koonayaasha magaalada kala degan klaasyada ardayda marka laga hadlayo tusaalaan klaaska 1aad 2aad ilaa halkay buu gaadhsiisan yahay marka laga hadlayo ardayda dhigatay iskuulka ee galaasyada fasalada ay dhiganayaan 8 galaas 1 ilaa 8 buu ka kooban yahay laakiin dugsi sare ma hayno sidaad ii sheegiyey dugsi sare ma hayno waxaan u baahanahay dugsigii sare insha allah in la qaan qabto
wasaaradii dawladda ay nala qacan qabato ee madaxweynaha Soomaaliland inuu qorshayaasha waxbarashada ee wasaaraddu ku darsato insha Allah tasan filayna. Dhismahan hadda uu ku jiro iskuulka aynu joogno ma mid kiraaba mise waa mid dhismaayo ardaydii iskuulka loo dhisay? Iskuulkaas kale, dhismahan iskuulkaas kale waxaana ugu deeqday hay'adda UNDP iyo dowladda wasaaradda waxbarashada iska kaashanaya ayaa u dhisay una qalabeeyey. Inkastoo baahi badan loo qabo qalab kale in la helo ardayda wax lagu baro, sidoo kale macallimiintu u baahan yihiin tababaro, waayo qaabkan wax ku dhinna uu ka duwan yahay qaab kale oo dadkan dhagoolayaasha iyo dadka dhagaa qaba isku sii wax looguma dhigo. Waxaan ugu gudbinaa wax la dhahdo international sign language oo laga isticmaalo luqadda Mareykanka iyo Kenya laga isticmaalo, waana luqad gaaro takhasuskeeda laho loogu gudbiyo sayn ahaan calaamadaha ishaarooyin soo qofa siduu yaqaan af Soomaali ama Ingiriis wax lagu yidhaahdo international sign language. Marka kaasaan ugu gudbinaa kaasi wax ku bartaan. Waxaana runtii iminka aada ugu baahanahay wixii tababare tirinaa iyo macalimiinta laga caawin karo inaan helo insha Allah qaar badan aan halkan ku tababarnay anagu aanu barnay luqadan. Iskuulka tog dheer oo dhan buu maamulaayo ka dhisan yahay. Marka laga hadlayo ardayda maqalka naafada ka ee iskuulkan wax ku barta, xaggee buu tusaalaan income-ka dhaqaale meel uu ka soo galaa ma jirtaa? Tusaalaan iskuulka waasaa sheegtay deegaanada gobolka tog dheer oo dhan ilaa miyigiisa ardaydiisaba ku jirta meel walba laga keena ardayda. Marka runtii wasaaraddu magacanta ku haysay iskuulka wasaaradda waxbarashadu ka tirsan yahay. Marka wasaaraddu waxay siisaa salary saddex maalin afar maalinna gunno iyada wasaaradda siisa. Marka budget yar oo dowladdu wasaaraddu samaysay ayaa looga sameeyey, inkastoo jecelnay in bayroorka la geliyo afarta maalin kala soo haray iyo darawalka iskuulka, laakiin halkaas laga gunneeyaa wax inkama caruurta lagama qaado, waa bilaash iskuulka. Wax yaroo ay push karayaan xagga baska, laakiin wax waa free iskuulka siisa kale waa free, waayo waa iskuul dowladdu iskuul dowladeed. Marka ciddii laakiin wax ku taraysa waan soo dhaweynaynaa wax ka caawin kara si iskuulka, waayo iskuulka baahiyo badan buu leeyahay uu ka duwan yahay. Waa caruurta maqalka naafada ka ah, waa caruur special for needs, baahiyo gaar bay leeyihin, qoysas saboola bay kasoo jeedaan badankoodu. Marka haddana waxbarashada ayaanu ka caawinaa anagu si ay marka dadka ula jaan qaadaanay dadka ula mid noqdaanay wax ula qaybsadaan. Alxamdulillah caruur badan baynu kasoo saarnay oo dadkoodu wax la qaybsado oo dhinac ka raacay oo cuqdadii baan ka saarnay ahayd inaanay magaranaysaayay ay ka qabeen dadka. Iminkana dee dadkoodii bay la qabsadeen oo way shaqaysan karaan, waxbana way qaban karaan. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliland bay iskuulka gacanta ku hayso in badan qayb ka geysatay sidaad adigu sheegtay. Hadda galaaska sideedaad buu ka kooban yahay iskuulka. Qorshaha ah tusaale in dugsi sare lagu daro weli inta wasaaradda waxbarashada maamulkeedu inuu yimaadeen idukuna ma kala hadasheen iyaguna wax rasmi ah maynii ballan qaadeen? Waa arsad sheegtay iskuulka class 8 buu ku kooban yahay, waa dugsi hoose dhexe. Wasaaradda xukuumaddii hore ayaan kala hadalnay wasaaraddii hore, laakiin wasiirkii hadda jooga wasiir Yaasin Faraton maalin dhexdaasa waanu kala hadalnay waxyaabo badan, qorshayaal badan buu noo ballan qaaday. Marka runtii wasiirka waa wasiirka waan ka dhursugaynaa, si wanaagsan baanu noo soo dhaweeyey, runtii xafiiskiisa noogu soo dhaweeyey, waa wasiir macquul ah, si wanaagsan buu noola hadlay, bas cusubna wuu noogu deeqay. Marka wasiirku aad buu noo soo dhaweeyey, waanan sugaynaa qorshayaasha, waanan filaynaa dhawaan insha Allah inuu wax nagala qaban doono, waana baahi taagan runtii, caqabad taagan weeye. Ka maamul ahaan ardaydan iminka wax u dhigaysaan maqalka naafada ka ah inta iskuulka ku jirtaan, waxyaabaha ugu badan ee caqabadaha aad kala kulantaa maxay? Caruurtan horta marka maqalka naafada ka yihiin caqabada haysta waxaa ka mid ah cid kasta wax uma dhigi karto, cid tababarkeeda haysta mooyaane, luqadan tababaran mooyaane, waxaa ka mid ah inay garanaysaayay ay kala kulmaan deegaanka ama environment-ka ay ku nool yihiin dadka, dhibaato fara badan bay kala kulmaan oo ay haday noqonayso waxyaabaha fadhigaada. Inkastoo bulshada burco iminka ay baratay oo ay soo dhaweyso oo goobaha dowladda iyo goobaha caafimaadka iyo maxkamadaha isteeshinada haddii meel kasta noqoto si fiican dadka jooga ay u soo dhaweeyaan ay u fahmeen, haddana weli caqabada isfahanka dadkan iyo bulshada ka dhexeeya wuu adag yahay. Waalidkoodo kale xitaa way ku adagtay inay isfahmaan,
marka qaar kood waarirkooda qaar ba fahmi waayeen halka noogu imaada oo iraada arurtu ba fahmi weynay marka laakiin runtii arurtu anagu imika waanu si wanaagsan ba u toosinay dee waanu ku faraxsan iskuulkooda inay dhigtay axmed ahaan adigu soomaaliga imikaad ku hadlayso dee waxataa qof caadiya dadkii dhigaa qabay ka mid a haddana bartay luuqadii dadkan maqalka aragga naafada ka markaad iyaga la sheekaysanaysa ama iyagaa wax u dhigaysay markaad meelaha kale joogto luuqad maxay saameyn kugu yaalaa aada ba u mahadsantay su-aal wanaagsan baad i weydiisay su-aashaasan kaga jawaabaya horta runtii sidaa anigoo aad aragtama waan dhaga qabaa dadka dhagaha lana waan afaqaanaa oo luqadoodan ku tababaranahay khibrada experience uma haysta oo tababara iyo muddona iminka waan la joogay waxbaan u dhigaayey marka had iyo goor waxaa dhacda marka qaarkood inay dadka aniga igu dhahdaanba mid dhegalaada anoo suuqa jooga de inkastoo arkaan inaan hadlayo haddana su-aashaasi weydiiyaan marka qaarkood waxa dhacda inaan anigu dadkaan la hadlayaan farahaba ugu daraba oo suuqo kale markaan joogo dadkii dhagaa qabee inaan faraha ugu daro waa la qabsi waan la qabsaday marka runtii aada baan ugu faraxsan caruurta inaan baro wax oo aan halkaas soo gaarsiiyo moraalkooda dhiso waayo adduunka waxa ugu qaalisan inay dad bini aadana moraalkooda dhisto waayo caruurtan marka hore caqabado fara badan baa haystay cuqdad fara badan bay ka haystay dadka kuwa ay la dhasheen kuwa ay la nool yihiin deegaanka hadda waxaan u sheegay inay wax qabsan karaan inay madaxweyneyaal noqon karaan inay wasiiro noqon karaan inay dadka wax la qaybsan karaan oo ay dadkooda dhinac ka raacaan markay wax bartaanna ay wax noqon karaan marka runtii aad bay ugu farxeen aad bay ugu qanacsanyihiin subaxdii o kale markaanu imaado wararkii weydiiyaan wararka somaliland maxaa ka dhacay waan u sheegaa waxyaaba badan doorashooyinkao kale aanaa u turjuma marka guddida doorashooyinkao kale ma ogaan karaan iyagu laakiin aanaa u sheegaa sida kaarka loo qaadanaysa wax loo dooranayo doorashadii ugu dambeysay ilaa 100 arday baa ka qayb qaatay oo codeeyey oo kaarka qaatay oo si toosa cidii ay markaa doonayeen ugu codeeyey oo fahmay nolosha marka waxa weeyaan ardayda aada iyo aad bay runtii ugu faraxsantay inay arkaan qof dhaga qaba oo iyagana afyiqaana marka waxaan ku dhahdaa waad aragteen mid curyaana waxaad arkaysaa mid indhala mid dhegala waxaanoo dhan dadkanoo dhan ilaahay baa sameeyey waa min ayaati waxagga ilaahay ka yimi marka waa ku faraxsanyihin runtii markaasaa ugu sheegnay annagoon ku faraxsan inaan wax u dhigo marka laga hadlayo macalimiintan luuqadan yaqaana ama bartay ay ku hadlayeen dadka dhagoolayaasha way yaryihiin somalilan sidaad adigu hore u sheegtayna macalimiinta halkan dhigay laftirkooda iyaga laftirkooda u baahan in aqoontoodii lasii kordhiyo maxaa codsiya aada u diraysaa wasaaradda waxbarashada ee somalilan iyadoo mas-uul ka waxbarashadii iyo tayeyntii macalimiinta laftirkeeda tababar markay noqoto anagu tababarka sen lawajkan u baahanay sida ardayga dhagaala wax loo baro waayo anagu takhasuskeedu waan leenahay laakiin macalimiinta qaar ayaan lahayn takhasuskeedii marka macalimiintaa kale waan annaga imanka barnay haddii koorasyo kale dibadda oo kale kenya dalkan kenya iskuulka dhagoolayaasha ka jira uganda meelo kale haddii wasaaradda waxbarashada codsato oo aanu kusoo tababarano taasina waa muhiim marka annagu ka macalimiin ahaan iskuulka dhagoolayaasha waa section gaara oo ka duwan xagga sida wax loogu gudbiyo caruurtan waayo waa special for needs baahi gaara bay leeyihin hadal looguma gudbinayo lama hadlo marka meesha lagu jiro waa luqadaas sign language-ka ayaa loogu gudbiyaa runtii macalimiin takhasus fara badan le baanu ku joognaa laakiin qaarkayo qaar waxay doonayaan in lasii tababaro annaga lafteeda khibradda sign language-ka dalalka dibadda haddii nanu heli karano scholarship waanu kasoo faa'idaysan lahayn adiga marka lagaa tago macalimiinta kale iskuulka dhigaya dhammaantood ma miy dhegala yihiin mise macalimiin kaloo ka midaan adiga ahayn oo kuwa kale dhigay iskuulka ayaa iyaguna dhega qaba ownaa ilaa saddex macalin oo dhega qaba laakiin labada macalin kale dhawaan bay noo yimaadeen anigu waxaan ahaa bilowga aasaaskii qolada aasaaska marka iyaga laftooda halkan ay ku barteen khibradda badan say lawajka anaa ugudbiyey annagiyo macalimiinta kale ugudbinay marka afarta kalena way dhegalaayin hadda waxaan ku suganahay mid ka mid a kalaasyada iskuulka dhagoolayaasha ee magaalada Burco barbarkayga waxay taagan arday ka mid a waxaan doonaya inaan weydiiyo sideed horta u aragtaa maamul ku-xigeenka noo kala turjumaya sideed u aragtaa sida macalimiintu ay wax idiin baraan si fiican baa inaogu socotaa
waxaan kala nusbahanay in aan heer sii gaadhno halkan kasii qaado sidaad xiisaska ugu fahantaan marka macalimiintu ay nii dhigayaan sifican baan fahnaa sidoo kale waxaan noo dhigaa xisaabta soomaaliga sayniska sandwichka ingiriiska waxyaabaas sida dadka kale wax loogu dhigo kuma loogu dhiga waanu mahad celinaynaa wi macalimiinteeda waran dadka deegaanka somaliland ama togdheer siday kula dhaqmaan markaad iskuulka ka tagto caadi bu mana soo dhaweeyaan saaxiiban ayuuba iska caadi berigii hore nima fahansanin laakiin intii iskuulka aanu nima iskuulka la furay dee wayna arkeen markaa waan isfahmay berigii hore dhibaato fara badan baynu ugu hayn laakiin hadda caadi baan nahay waalidkii runtii waan isfahmay inta badan laakiin iyaga laftooda waxa u baahan in la tababaro luqadan aan ku hadlayno lagu tababaro waalidkii saan isku fahna anaga iyo waalidkii laakiin anagu waanu sheegnaa intaan u sheegi karno waalidkay saa dhakhtarado kale mararka qaarkood meelaha qaarkood macalinkaygan baa na caawiyo nala noo turjumo social mediaha ama mobile oo kale ma isticmaasha adigu aba caadi bil waxaan isticmaalaa social media isticmaala facebooka soo kale waxaan websaydyadan akhriyaa buu yidhi mobilka akhriyaa marka kuwaasaan warar kala socda buu yidhi tvga ma fahma buu yidhi isagu u hadlayaa kuma jirto se meel laga turjumaya ma leh laakiin waxaan fahmay wixii qoraalada hoosta maraya liidadka bulshada kale ku dhaqan somaliland ama togdheerba iminka maadaama waxbaranaysaan maxaad kula talinaysaa idii imika daayaan oo waxaan sheegaa buu yidhi in ay dadka dhagaa qaba iyo dadka dhagala isku mid yihiin isku xuquuq yihiin ay dad walaalaa yihiin somalilandr wada yihiin oo distoorka ay xuquuqda ka wada siban yihiin markaa waxaan usheegaa buu yidhi inay soo dhaweeyaan caruurta dhagaala meel kasta ku arkaan annaguna waan isku kalsoonnahay maadaama wax barannay meel kasta waan gaadhi karnaa buu yidhi laakiin waxaan jeclahay buu yidhi in wasaaradda waxbarashada waxa la yahay wasaaradda warfaafinta ama de tvyada si staro tv kale markaana wareysanaya in loo sameeyo meel laga turjumo dhowolayaasha si aan wararka ula socono waxa dhacaya jeceshahay dhe adigu inaad mustaqbalka noqoto fiijirka waxaan doonaya markaan iskuulka dhameeyay buu inaan noqdo wasiir hadii ilaahay idhaahdo aan dowladda ka qayb galo macalin baa tahay ardaydan wax u dhiga markaad ardayda wax u gudbinayso sidaba isu fahantaan ardayda faraan wuxuu fahasiyayo faraanku bara markaad iminka ardayda halkan dhiganaysaa aan u sheegayo ama aada cashar ka dhaadhicinayso oo kale markaan casharkii u sharaxay iminka markaan salaamayo sidaban u salaamaya tusaale ahaan luuqadda dhagoolayaasha oo kale marka la salaamayo labadaa farood baa sasalo arinaya asalaamu calaykum ma wanaagsantiin dadana ardadaas wuxuu markale yimaadaba labadaa farood baa sasalo arinaya dadana waa la wadeenaya xaafimaadka ka warama xafadii ma fiican yihiin marka dhaabana ardada way isfahmeena qoraalka samuurada ku qoro marka la isticmaalayo marka faraha lagu fahansiiyo hadhow miyay adkaanaysaa inay iyagii qoraan oo kale tusaalaan qoraalkii qoralkooda waa la dabagelaya si wuxuu qoreen iyo sina meesha fahmi waaye meel adaga ku cusub ku soo baxaya calaamad xariqa baa la hoosmarinaya dadeedana hadhowtii muxuu ahaa ardayda meeshaas fahmi waayeen waa la weydiinaya ardayga marku orada meeshaasa fahmi waayey waa loo sheegaya waa lagu soo celinaya hadday wada fahmeena midba la soo istaajinaya soo akharna waa la erinaya dadana fariba soo akharna meeshu ilaa uu gara waayo loo sheegaya dadana casirkiisaasi ku fahmayaan aniga iminka magacaygu waa maxamed muxuu ku noqonayaa luuqaddan
magac maxamed faraa markala isticmaalayo alweeri awama waa waxa waa wama waae wada maxamed buu noqonaya laakiin ardada marka faraa lagu sheekaysanayo faraa way buubsinayaan maamula ku-xigeenka dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada burco ayaa shaaciyay inay qaadanayaan ardayda sana dugsiyeedka sanadka dinaha burco iyo dadweynaha ku nool gobolka togdheer oo dhan iskuulku uu furayay sana dugsiyeedkii 2019 dhowaan baa lagu soo noqday. Waxaa iskuulku wuxuu qaadanayaa ardayda yaryar iyo ardayda kale roroonba ciddii markaa dananays iskuulku uu furan yahay ay soo xaadiriyaan. Iskuulku waa free, wax lacaga lagama qaado. Insha allah waxaan jecelnahay inay soo diiwaangeliyaan si ay caruurtooda ula noqdaan dadka kale wax ula qaybsadaan oo xuquuqdooda u qaataan. Taasaan u sheegnay waalidiinta gobolka togdheer iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaanba gobollada bari. Maamulaha iskuulka dhagoolayaasha ee magaalada Burco oo ka mid a dadka maqalka naafada ka ayaa fariin codsiya u diray madaxweynaha Somaliland iyo madaxda wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Marka hore waxaan mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa difiga star oo naga soo baxday iskuulka dhagoolayaasha Burco oo naga duubay barnaamij. Waa aan idinka mahadcelinaynaa. Halkaan aanu joogno waxa weeye iskuulka dhagoolayaasha ee Cabdo Aayir baa la yidhaahdaa. Halka waxa wax ka bartay arday maqalka naafaa oo tiradooda tahay 200 dheeraad. Iskuulkan oo jira oo shaqeynaya oo ay iskuul dawli ah oo halkan ay wax ka bartaan hablo iyo wiilalba. Dowladda Soomaaliland fariin yar baan isku dhiibayaa. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay primary, iskuulka hoose ka kooban yahay iskuulka termalihin farsamada gacanta malihin. Marka dowladda sharafta leh waxaan ku codsan lahayn inay na soo booqdaan oo ay naga warhayaan ay caruurta yar ee maqalka naafada ay hoos eegaan. Halkan imika waxaa ka baxay 3 dufucood ayaa ka baxay. Dufacdii koowaad way baxday, dufacdii labaad way baxday, dufacdii saddexaad way baxday. Iskuulka sare uma hayno qalab ay waxbartaan oo tusaalaha fartaba gacanta oo kale si ay ku shaqaystaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan iskuulkii sare iyo fartabada gacanta ilaa noo sameeyo ayaan doonaynaa. Marka madaxweynaha wax ka codsanayaa, dowladdii hore waxay noo ballan qaaday inay naga caawin doonto fartabada gacanta oo buuggii hore ee soo baxay 2015 uu ku qoraa fartabada gacanta laga caawiyo. Marka Mustafiix Cabdi madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa maanta adiga taladaaga la wareegay. Marka maanta waxaan ka codsanaynaa wixii qabyay dowladda hore ka tagtay inaad naga caawisaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Waxaanu ka codsanaynaa inay na soo booqdaan oo ay ka warhayaan caruurta maqalka naafada si ay waxbaran lahaayeen. Bulshada kalena waxaan ku oran lahaa caruurta yar maqalka naafada ee guryaha lagu hayo inaad suuqa keentaan oo ay waxbartaan. Anaguna waanu soo dhaweynaynaa. Waa ku mahadsantihiin la socoshada barnaamijka daawadayaal. Toddobaadkan waa barnaamijkeenii arriyaha Aduun oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanaynu ku soo qaadanaynay iskuulka dhagoolayaasha ee magaalada Burco. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah maxamed faarax bile, waxaa dhanka kamarad iga caawiyey saaxiibka injineer ayaanle iyo maxamed jokar. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmi doono haddii allah awooda leh raalli ka noqdo, waxaynu kaga tegayaa sida iyo ammaana allah.